Jabuuti waa dal yar oo ku yaala bariga Afrika. Bulshada ku nool waxay u badan yihiin Soomaali, waxayna qayb ka tahay Soomaali weyn. Laakiin Jabuuti ma dalba, mise waa shirkad qoys maamusho. Kani waa Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaan IOG. Dalka wuxuu maamulayay ilaa 1999-kii. Wuxuu xilka kala wareegay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon. Xaaskiisa Khatra Maxamuud Xayid waxay leedahay shirkado badan, inkastoo magaceeda ayna ku diiwaan gashanayn. Go'aamada dowladdana qayb weyn ayay ka qaadataa. Kani waa Sacab Cumar Geelle, madaxweynaha walaalkii, waana maamulaha guud ee dekedda, goobaha dalka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha soo geliya. Kani waa Caynaanshe, wiilka ugu yar ee madaxweynaha, wuxuu gooni u haystaa soo dejinta caanaha iyo wixii la mid ah. Liibaan waa wiilka weyn ee madaxweynaha, xaas horaa u dhashay. Wuxuu leeyahay dhowr shirkadood oo ay ku jirto warshadda baastada. Naguud Kaamil waa wiilka xaaska madaxweynaha, nin horay u dhashay. Waa xoghayaha ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka mid yahay dadka la filaya inay jagada madaxweyne la wareegaan. Kuwani waa madaxweynaha gabadhiisa ugu yar haybado iyo ninkeeda Jaamac Cilmi Ookiye. Jaamac waa wasiirka caafimaadka. Tani waa madaxweynaha gabadhiisa weyn Faadumo Cawo. Kanina waa ninkeeda Tommy oo u dhashay dalka Ivory Coast, wuxuu leeyahay shirkad diyaaradaha. Kani waa Jaamac Cali Geelle, madaxweynaha Inaadeerkii, wuxuu hayay jagada maamulaha guud ee shirkadda korontada muddo ka badan 30 sano. Kani waa Ra'iisul Wasaaraha Cabdiqaadir Kaamil, madaxweynaha Inaadeertii ayaa xaaskiisa ah. Kani waa Xasan Cali Bahdoon, wasiirka difaaca, xaaskiisa waa gabadha Maama Khatro, nin horay u dhashay. Almis Maxamuud Xayid waa madaxweynaha Seedigi, waa maamulaha duulimaadka shacabka. Kani waa Geelle Cumar Geelle, madaxweynaha adeer u ah, waana maamulaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga. Kani waa Xasan Siciid Madoobe, waa taliyaha sirdoonka, waana qaraabada madaxweynaha. Kani waa Jeneraal Sakariye Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka, waana qaraabada madaxweynaha. Kani waa Koloneel Maxamed Jaamac, taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada, waana qaraabada madaxweynaha. Waxaa iyagana jira qaraabo badan oo haya jagooyin muhiim ah. Waxay u muuqataa haddaad madaxweynaha Jabuuti qaraabo tihiin in la hubo inaad taajiri. Laakiin bulshada inteeda badan waxaa lagu hubsaday faqiirnimo, sida kuwa ku nool xaafada danyarta ee Balbala oo kale. Laakiin su'aasha waxay tahay, muddo intee le'eg ayay u dulqaadan karaan shacabka reer Jabuuti xadgudubyadan uu samaynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?